بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن كين با ملك السيد حلك السيد انتهي ملك السيد دنيا الدعالة ذلك الجوكتان ومركة لئي برنامج يديني أتكال سعوتين أيرو تي في أينو كسوة أوها بكسوة بجنة برشدة حطبة حالة لها مركة تاغن كوة سويال إيو كوة لقن يرى غالبا برنامج كان مانتا أينو كهن دونا هدو إلا إرادو وبرنامج أنو غمق عدرني كعدون كبستها غوين أو أه كعدون كجيرا جيجا سوماليات جودهان gar ahaan na imika ka urtay gobolka awdal barnaamijkan waxaan ku qaadan dhigi doonaa arrimo badan oo bulshada reer awdal gaar ahaan daayarta ka dhaxsoon reer awdal san hor u sheegney waa bulsho in badan dadka Soomaaliyeed ku dhaxlay sumcad iyo magac weyn reer awdal waa abaabiyasha ama waa kobciyasha maskaxda bulshada Soomaaliyeed waxayna mar walba u heelan yihiin inay maskaxda ka kaabaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baruhu ama macallinku waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ruuxa ku soo xiga waalidka xagga xuquuqda marka laga hadlayo arrimahaasi iyo arrimo badan oo ku saleysan siyaasadda iyo baaxadda nololeed ee ka taagan geeska Afrika ayaynu maanta qaadan dhigi doonaa barnaamijka waxa ay kala qayb qaadan doonaa Professor Cabdisamad Nageeye oo jooga dalka Ingiriiska sidoo kale Sultan Cali Cabdi Magan oo jooga waddanka Faransiiska sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doona Jeylani Urdo oo asal jooga dalka Canada ikhtiyaarta soo dhaweyn kadib waxaa marka ugu horeeya aan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Professor Cabdisamad Nageeye oo ah ruucada taariikhiyahana in badan la socda xaaladaha geeska Afrika. Professor, waxaan kugu soo dhaweynayaa su'aasha koowaad ee ah maxaad inooga sheegi kartaa marin habaabintii siyaasadeed laga soo bilaabo 1960-kii? Ku soo dhawo Professor. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta waa aad u mahadsantihiin barnaamijka waa ku soo dhaway. Hal cilada jirto maanta aad baan u durisanahay, laakiin dee waxaan isku dayi doonaa balcodku inuu soo gaadho. Waxa weeye ummadda reer awdal waxa weeye waxay ahayd ummad patriotica oo wadaniina oo halkii ay Soomaalinimadu ka timid weeye. Marka haddaan si yaroo degdega u dulmaro, waxa weeye ilaa 1500 dee Axmed Gurey waanu hadda ognahay in waxaa nin gadabuusi oo ay jasiire ba cadaysiya cid kasta wuxuu ahaa nin gadabuusiya. Wax taariikhduna waa 500 sannadood. Waxaa iminka halkaasi runtii ay ninkaasi sii mootan yahay taariikhda intaa leg. Waxa weeye dadiigeena iyo nolosheedna ku jirtaa Soomaalinimada iyo Muslimnimadu meel aan ka marayna male. Waxaa intaa inoo raacday boqortooyada taxana ahay dadka marka reer awdal maskaxdaasoomaalinimo wax layidhaa muslimnimo maadaama dhugkii Soomaalinimadu ay kasoo bilaabantay ay ahaayeen. Haddaba mushkiladdu waxay ka timid dadka kale Soomaalidu maskaxdooda wax kale ku jirtay reer guuraa bay ahaayeen tartan iyo dagaal iyo colaad iyo hawlay ku kala jireen iyagu. Marka waxa weeye iyada oo ay arrintu sidaa tahay ayuu gumaysigii yimid. Gumaysigu sidiisaba wuu kala doortaa oo qof kasta dee ama ummad kasta ama day gumaysi tahay waxay qaadanaysaa had iyo jeer kuwa ay isleedahay adiga ayay ku anfacayaan joogistaada iyo maamulkaaga. Kuwa dhaqan kale ee diinta le ee kaasoo horjeesanaya ee taariikhdoodii hore islaamnimada Itoobiya oo Kristan ku fidinayo la dagaalamayay dee waxa weeye kuwa waa dambaysiinaysa. Oo marka okay dhulkii Sayla ilaa Herar ilaa dhulkii isku xidhnaa markiiba banaan ayuu gumaysigu sameeyey. Waxa uu ku tashaday inuu horta magaalada Sayla ciid u xambaabiyo si diblomaatiga oo siyaasadeed ayuu tallaabada u qaaday. Waxa weeye barbaruu furay jabuuti meel la yidhaahdo wuxuu u sameeyey Faransiisku ugu yeedhay jabuuti. Okay, may noqon magaalo kale, magaalo gedabuusigii ma degan yahay bay noqotay, laakiin siyaasad baa jirta odhanaysa waa in dadkan dhulka gebigoodaba ay soo leydgareeya oo badda laga xidhaa. Dooyihii ugu dambeeyey Sayla diyaaradaha Ingiriiska dagaalkii labaad baa bamgareynayay dadkaas oo dadka leynayay. Waxaan ka hadlayaa hebel hebel kuugu tirin karaa kuwa iyagoo doonta haysta ay diyaaradihii lahayeen. Waxa weeye
تامركي قميشي مبعوه عدنا سمي وينو قبائل كي عصبا معاهم ايسكر البوراق اها اين لقى تشار كينا لاها ان امركا الله شقيستو او كش شقيستو ايه نغطي ان امركا بغرطوية جيت بغرطوية وينو بابيا ويا سلو بابينا يا وحاو تارجت بوكاردكتاي دادكي وجيلي بكي وقاسيد وها يا أوغاس كيما أيضاً كيما أوليسية ويا هي مركي دمبة دات كيما كسو تشيدي ويا لفتوري مركي دمبة واحد نقطي ولا سيستم وين ما ماشي ديرين سيستم كي يقول يا ولا راعان دات بدل واحد مركز سمية عقل لمن عاقل لها ويا عاقلنا ناسي وحقو سمية سيستم كان كسو تشيدي واقفتي مركا عقاشي واحد نقولن هو سيستم كاك مركزي وميسي أدونسي أدت كسعود أدت كم أقوليسين هي ويا جلي بكستا جلي بو خيبي جلي بكستا العقل بو الرجعي من أول مرة نور بقوله شيلين بوسين ويا وحوي وحكى ولا سيستم كا مركز استابليش كروي واحد نقولي إنه رياكي فرو وحكاني جاي وجاسكين وبابيو وهو خلقي لي وقاسلي مدي حتى من وقاسنور إتوبيا هي علم لير ويسو صوص علي ولنا عكلا أو لنا عقويقا واقفتي حد بو سمعيني دادكي مركا ومدي قد بو سيسا سوكر كل واقفتي انت الراعي إن مركا ومدي ومدنا مركا اللي هو ومد سيستم هي النظام هو قانسان هاي وانا هاي نسينا ومطاعا كبير ويا فايلم بلا سيستم كا وحوي وحي وجه العسل هذا لو نقول هذا المركب ما مولا ذي ذي لبابي إيه ويا إيه يقومن كستوي ما دبا أيوه وقاعد سمع ويا حوي 1960 أهي أنو إيه يرى لقب أنا ويا باي ريمان بالله حسستا وقرت ومدى غير بورد بعد بفرحان ويا على بليغة أو دهل عددان كل أبالي ديني ويرا قري لغو تهاجي وان حسوستا وانقرتي الماء هذي يرنوانا at that time وانقرتي لكن حسوستا ونقرر يددكو إلي حبكو آيال اللي هو فرح سايا ويا بيتباني أدبر ريركو أغي ويا وعلي أغي على قاعي كفر حيين هنا نميت بحبا أوكياني ويا ويا dadkii marka horeba gumeysiga la shaqeysanay ayaa gumeysigu uu gacanta kaga uga geliyay maamulka waye haday koobta tahay dadkii uu la shaqeysanay haday wqooyiga tahay beesha dhaxayna ugu xigta labadaaba noqotay inay hoggaamiyaan waye beelaha nooca waye okay qaashi iyo wixina way sii jiraa waye waxa illa ingiriis iyo waxa jiraa ingiriis oo isaga ayaa haddana wax bilaabay gumeysigu ama ka faransiisku waa inuu qabaayil fi Soomaaliyeed ee la degan ee wax wada qabsanayna waa gartay sida kuwa maxaa ku dhala xagga bariga ee nagaxiga iyo kuwa xagga galbeedka ee nagaxiga oo Jabuuti wadaagaynay waa dagaal abuuray ayuu dagaalkii haddana ay caawinay waa gartay kan kale nafteeda dulka laftiisa dulka gadabusiga in lagu duuko waya ayaa uu sameeyey waya ilaa fudiyadii waxa weeyey waxa laqa wuxuu suura geliyey uu ka dhaaliciyey in maqaayada ilanta oo xadku aha maqaayada inta ma gargaysa soo gaadhay waya inuu ku ilaado dulka waye systemka isaga ayaa waday isaga ayaa calaawada abuuray waan gartay jiibana si socota tagale qabiilka oo la kuma calaawsanayo laakiin raggii maamulka oo isaga u shaqeynayo waye waye waddu hayn go ka dhigay shaqada oo ku wada shaqeeya waa hagaag aan ka dhaxgalo professor nageeye taariikhdu waxay qoraysaa deegaanada xeebta u dhaxaya ilaa iyo Loghaya ilaa iyo Saylac meelaha qaar ilaa iminka inay yaalaan doomihii reer awdal ay dunida ay ugu dakeen jireen ama ganacsiga ay ku lahaayeen doomo qaarkood waxaa la sheegaa inay jiraan inay wili dhinaca xeebta yaalaan kuwaas oo doomaad waaweyn oo gaboobay dadkii iska lahaana qaarkood wili ay tafiirtoodii iyo carruurtoodii ay joogaan
waxma nooga sheegi kartay arrintaas, waxma nooga sheegi karaysaa? tafiirtoodii aniga yaaba garanaya, tafiirahoodii waxaa ka mid ah anigu kuwa markaa u waxaa ka mid ah odayga xaaji colhaye walaalkiina colhaye bare, waaye waxaa ka mid ah gabadha kraal layidhaa aabaheed naaquud u ahaa duunyihii buu ka mid ahaa awoodkii waday, waaye waxa weeye ninka maxaan ku lahdaa adeerkeeda waa gartay isagoo sharaac samaynaya, waayo waa lagu taargudbaraynaya ingiriisku, waaye isaga oo cadal xeebta doonti ka keenay jasayla oo xeebta jooga ayaa la bamgaraynayay, diyaaradaha ayaa bamgaraynayay si ay u burburiyaan, waa gartay wax kale ma aha. Sax, waxa weeye eeg, lama yaabayno gumaysigu cidda qof kasta ama qolo kasta ama nation kasta cidda ay saaxiib ka tahay sax iyo cidda potential u aragtay inay cadow tahay walu kala soocay, marka inagu waxaa noqonay kuwii cadowga u ahaa gumaysiga. Dooyinkii way jiraan, maxaa laakiin la sameeyey dowlad kasta oo timaada tii lixdankii ka dambaysay saylac, marka waxaa jirta maacuushtariga borama 1967-kii inay yidhaahdeen, maxaa ku dhahdaa aan la soo deglo, waaye maxaa ku dhahda saylac kala soo deglo, waxaa ka mid ahaa xaaji maxamed ayo ninkan jaylaaliya maxaa ku dhahda adeerkii, waaye waxaa ka mid ahaa xaaji daawuud warsame, waaye dooyin markay saylac keeneen doontii waaye ma soo dejin kartaan baa la yidhi, alaabtoodii halkaasay ku qurantay, waa gartay si aanay dib dambe uga soo dejinin, waxa weeye dib dambena markii dambe ugamay soo dejin baa cabashtay. Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa Professor Nageye. Waxaan u baaqayaa Suldaan Cali Cabdi Magan. Suldaan, waad maqlaysaa soomaaha? Suldaan, waxaad joogtaa dalka Faransiiska, waxaad tahay waayo arag ama rog caddaa usoo joogay in badan waayaha iyo waqtiga adiguna arrimaha xeebaha iyo xaaladaha iminka gobolka ka taagan, maxaad inooga sheegi karaysaa? Dadku waxay u heellan yihiin inay ogaadaan halka laga wareemay ama ay fahmaan halka ay sarto ka qurunsan tahay, bal ku soo dhawow adiguna. Waye waana laga wada daraasan yahay, waye cid maanta la barayo oo u baahan inay baratana inay yartahaan u malaynayaayo waa la isku wada og yahay, waye in yar halkaa uu professorku uu taariikhdii saylac markuu ka warramayay dadkii ganacsatada waaweyn ahaa, haddaan in yar isaga ka darto, waye xaaji khayra odaya xaaji khayra halkaa ganacsatadii waaweyneed ee laga yaqaanay ilaa carar ganacsigiisu daabsanaa uu baahsanaa ayaa ka mid ahaa, waaye in taariikhdani gadabuursiga gumaysi sheeye dad soomaaliya oo imanka maanta aan ka cabanayno waxaa inoo gacan geliyey waa gumaysigii cadaa galbeed ahaa, waa gartay. Midda kale ee labaad waxa weeyaan dadkan gadabuursiga la yidhaahday waa dad waa dad ilmiya, waa dad waxa ay dadka kale ay ku xaragoonayaan iyagu ka xaragooda oo weligood ku biirinayn inay xaq bil aadan ay duumiyaan nin walaalkooda inay dhacaan, waayo waa dad cilmi iyo diin u saaxiiba magrab, waan gartay. Sidaa waxaa laga celinayay wax walba, sidaa wax walba uga xushoonaan isaga dhowraynay waxaa dhacday in maanta gadabuursi wax kale iska daayo guryihiisii lagu soo doonto, xeebtaasi ilaa imanka hadal hayno, xitaa waxaa imankadaa laga sheegaya uu qoyan maanta maaha shan iyo darab waxaan u ka sheekeynayo, waaye iskuulka boodina oo laga dhisay oo 300 oo arday qaada, in 300 ee arday halkaa joogtay wixii arar jabuuti laga keenay mooyaane wixii kale oo dhan inaa laga dareeriyey inaa boodintii laga saaray, waaye oo dadkoodii markii iskuulkii laga saaray cid u habsana ay waayeen, waaye ay boorumi argeysa iyo dhulka ay imanka ay caruurtoodii la tageen oo si dadkoodii dhulkii looga qaxiyo, dadkii dhulkay deganaa
sidii bukow looga dabartin lahaa oo looga tirtin lahaa sidaad dhammaantiin ka wada socotiin. waaye waxaa kaloo jirta magaalada reer luqayaal lagu sheegay maqashay walaalayaal, anigu waa deegaankeenii aan kasoo jeeday. waaye mirta xoog badaha bisha ka jirta waxaa la taagan yahay inaa la yidhaahdo ningada buursihii madda ma soo gali karo. hadalkayga ma si fiican u dhegeysta? waa gartay sistemka hargeysa maanta ka samaysanay kuhesiyeen waaye iyo qolada jabuuti. ninkan jabuuti muxuu ahaa hargeysa fadhiyaayey waxa walba waa horta degada muusi waxaa lahay nima halkii la dhigo muusdigo unbaa lagu qalaa. waaye wixii soomaaliland raggani waxay ka faa'iidaysteen burburkii soomaali lagu burburinayo bay iyagu ka faa'iidaysteen. waa gartay waaye dowladdii itoobiya oo nacaysa inay soomaali wax la yidhaahdo baabiciso iyo raggaasi adeegsadeen. waa gartay sidaas bay wadanka ku soo galeen oo diyaabadihii iyo maxay ahayd oogii lagu qabsada oogii magisahay. waa hagaag. waan kugu soo noqon doonaa suldan. geesi lama gaagixiyo, waxaan iminkan u yeerayaa mudane jeylan urdo. jeylan waad maqlaysa soomaaha? Okay, mudane jeylani, waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo xaaladda maanta jirta gobolka Awdal. waynu ognahay dadkuna way ka warqabaan, laakiin waxaa jiro arrimo fara badan oo ah yacni dadku xooggooda ama dhallinyaradu aysan la socon, kuwaasoo u badan dibindaabyo, isku dir beelaha gobolka Awdal, degana walaalaha la isku dilayo, nidaamyo noocaasa, siyaasiyiin dhabarka laga soo taabtay, odayaal inta badan aan la garanayn halka ay ku mataqaana arrintooda ku foogan tahay, xaaladaha iminka taagan iyo dhibaatooyinkaasi iyo howlahaasi iyo dadkoo gamaadiid wada noqday, maxaad inoogu sheegi kartaa? Soo dhawow. waad mahadsan tahay. marka hore anigu arrimo badan baa la socdaa. waxaa maanta taagan, waxaad moodaa ummaddii gadabuursi inay ku soo xidhatay uun problemkoogii gobolkan Awdal. waaye gadabuursi Awdal uun ma degana sax, gadabuursi jabuuti buu degan yahay. dhibaatada Awdal ka jirta tukaxun baa haysata dadka ummadda gadabuursi ee ku nool waddankaa jabuuti. waaye kilinka oo ka tirsan Itoobiya dhibaato la mida haysata haddayna kaba sii liidan oo waxaa igu maqaalaa in dhalinyaro badan oo aqoonyahana oo ilaa 10 gaaraysaa haween cagjar xirxirxiray. waaye sababtuu ku xilana dembi kale may gelin, raygoogunbay ka dhiibteen waxa meesha ka socda oo qoraallo iyo internetka soo dhigeen ama facebooka. waa gartay Itoobiya oo dimuqraadiyad noqotay iyo weli gobolkan Soomaalidu yahay ay ka dhisan tahay dowladdii ma garanaysaa ama Tigreegii ama tii ka horreysay tu la mida. waaye marka waxaan oran lahaa gadabuursi siduu u dhan yahayba meel waxuu joogo dhibaata haysata maanta. waaye dhibaatadaasna waxa weeyaan waa gartay dad cadab ku ah ummadda gadabuursi ay hogaaminayaan iyo kuwa ay ku shaqaystaan oo ay magaca kaga mida. waaye marka waxaa jirtay taariikhda haddaan dib ugu yar noqdo waqti waxaa lasoo maray gadabuursigu ay soo mareen waqtigii gumaysiga hortii. waaye marbaa sidaan ku heshiiyey waxaa jir jirtay taariikhda ninkii garanayaa garanayaa timo dheerta waaye bixeen gadabuursigu waa gartay oy ku heshiiyeen sidan odayaashan iminka jooga oo kale haddii layna laynayo iyo haddii kaleba waynaynaan wax ficila ka qaadin. waaye marka ilaahay wuxuu u soo saaray 40-kii nin waaye ee horkacay ee ka saaray dhibaatadii ku jireen
ummadii kalena raacday soo celiyey sharaftii iyo karaamadii gadabuursiga dhulkooga ina dib wada xoreystay. waya waxaad moodaa marka haddaan labada labada maxay sugays ahayd haddaad sugayso waan kugu soo noqon doonaa, waan kugu soo noqonayaa mudane Jeylani, ku jir qadka, waan kugu soo noqonayaa. Okay, waxaan u yeerayaa waya soco, haya ka soco, xaaladda hadda taagan. waan kugu soo noqon doonaa mudane Jeylani geesi lama gaagixiyo, waan kugu soo noqon. waxaan u yeerayaa hal mar Professor Nageye. Professor, waad maqlaysaa soo maaha? Professor, xaqiiqdii markaynu ka hadlayno inagoon iska inda tirayn yegleelidii ama nidaamkii ama dhismihii maamulka Somaliland, waxaa lagu yegleelay iskuulka Sheikh Cali Johar ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. waxaa joogay rag waaweyn oo odayaal ah, mudakar ah, aqoonyahan, cid walbaa joogtay. cabashada maanta taagan maalintaasi way taagneed. maxaa keenay maalintaasi hilbaha kayriinka lagu soormayey ee iskuulka Sheikh Cali Johar la joogay? maxaa loo qaybsan waayey nidaamka maanta iyo saamiga la raadinayo oo maanta looga daba qaylinayaa 30 sano? bal arrintaa ku soo dhawow, maxaa halkaa ka qaldamay? maxaayse arrintaasi looga ilduufay aragtidaada? ku soo dhawow. bismillaahi raxmaan raxiim. mar labaad, horta waxaan rabaa intaanan hadalka bilaabin, Jeylani urdoox, waad mahadsan tahay inaan ku idhaahdo hadduu ku jiro. miyaad ku jirtaa? wuu ku jiraa. haa, waa ku jiraa. waxyaabo badan oon caloosha ku haynay oo afka ka dhowraynay baad horta tidhi. waaya, midna waan kuu sheegaya, mar kastaba waxa aad tidhi waa sax, cidna ha u eegin. sidaa aad u waday awdaliyaa gabaydaasi, waxa la waxaa xashiishka qashinka magaalada jooga ee aad mid walba runtii u taabatay, sidaa aad u taabatay ayaad horta aada ugu mahadsan tahay. markaa su-aashii dib ugu soo noqdo, ayaan ka jawaabo.
waxa weeye markii ay SNM-tu dhulka soo gashay, waxa weeye halkan waxaan magaalada London baan joogay. Waya. Waxa aan aad baan u maroodilacay runtii, waayo lagu ka maqnayn ninka jooga Ron ee ninka ka maqnayn dee wuu maroodilacaya. Niman badan oo maanta niman waaweyn oo halkan jooga waya oo qaar ay mooteen yihiin Allah u naxariistay sida Maxamed Xaamid oo kale. Waya. Waxaan ku tashanay in aan anigu fikriyan waxaan qabay jabhad qarsoon inaan samayno 1991. Waxaan ku tashanay Ingiriiska inaan u qorno wasaaradaha khaarijiga geer dhammaantood inaan dadka la ictiraafay. Meel kasta oo ay tagaan waan tegi jirnay annagoo shala. Oo haddaan ku tiriyo in Ibraahim Daahir baa nagu jiray. Ibraahim Daahir way dhinteen qaar, Cumar Xasan Imaad, Maxamed Xaamud, Allah u naxariista. Waxa weeye waxay sameeyeen markii ay ogaadeen Maraykankana sidaasaa laga sameeyey, Jarmalka sidaasaa laga sameeyey, warqadaha loo qoray. Ninkii oran jiray ayaa soo maray dhulka. Wuxuu markuu soo maray uu noqday meel kastuu yimid waa loo sheego, waxa lagu yidhi qabaa'ilkaasi weliba gaar ahaan gadabuusigu way idinka soo horjeedaan dhul markaa laydinkuma ictiraafaya sidaa qabiilbaasi. Wuu noqday, way tashatay SNM-tii, waxay qolada inoogu daranay waa gadabuusi, maxaan ku samaynaa dadka dibada ah jooga wey. Waxa wey odayadoodii odayadana mar hore waan idiin sheegay, waxaan ku yidhi ilaa Ingiriiskii waxa loo sameeyey in dadka xaydiin lagaga dhigo, oo markaa sistamkaasi ninka odaygii weligii wuu u shaqayn doonaa, weligii wuxuu ahaan doonaa nin maamulka yimaada u shaqeeya, doonaa noqday. Odayadii bay la hadleen, waxay isku lacag iyo waxbay bixiyeen, cabsi baa jirta odayada waa loo hanjabay haddii la doono. Waxa la yidhi magaalada Boorama markaan ku qabanno shir ee aan ku yaqleelo waxan imika Soomaalilaanta ku sheegtaan, hadda dibadaha gadabuursigu kuma marmi karaan annagu kuma jirno. Odayadii waxaan hadda cajalad bay noo soo qabtay odayadii magaalada London, cidii keentay ma garanayo. Guriga Ibraahim Daahir cilmi baan ku dhegeysanaynay maalintii ay shirkaa qabteen kabacdi. Odayadii waxaa ka mid ahaa ma wada tirin karo, way wada dhinteen iminka. Waxa nool ma laha ina shaqaali jawhar. Waxaa lay lahaayeen kelmadahoodii waxaa ka mid ah qoladiina dibadda joogta naga aamusa annaga SNM-ta dooranay inay xukunto. Ilaa heerkaasaa la gaaray in laydhaa nimadiina dibaddana la hadlo. Kusoo dhawow marka Professore, maadaama ay dadka Boorama markaa jooga ama awdal dad haldoor oo aqoonyahan iyo culumaya cid walba lahayd, ilduufka maxaa keenay? Maxaa berigaasi jilbaha loo aasan waayey oo loo maye? Muxuu ahaa marka? Cabsi bay ahayd, cabsi iyo lacag la isticmaalayay. Maanta odayada maanta meesha jooga adeer, haddii ninka odaygaa nin loo diray oo askari hoos habeenkii loogu diro oo lagu yidhaa waa lagu dili doonaa haddaad afkayaga ku hadlooyay, haddaan Soomaaliland nahay, baritori wuu aamusayaa, waa qof keligii jooga, hadday dilaanna waa kuwa cadaqalaya iyo ka celinaya. Waa hagaag, waa yahay, waan ku fahmay. Waxaa jira adeero adoo mahadsan Professore, mar kale kama goyn. Waxaa jira bulshada reer awdal in badan oo ka mid ah waxay la dhacsan yihiin maamulka Soomaaliland, waxaynu ku qanacsan yihiin xaaladda maanta jirta sida ay tahay. Waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen, waxay leeyihiin golaha wasiirada ku jiraan, xildhibaanada ku jiraan, shaqaalo badan oo gobolka awdal ka howlgalaa jira ama Hargeysa jooga, ciidamada ku jiraan. Dadka noocaas ee reer awdal ee la dhacsan nidaamka Soomaaliland ee hadda jira, idinku sideed u aragtaan xaqoogiisa muxuu yahay? Waxa weeye adeeraad aad u mahadsan tahay. Labada nin ee Sudaanka iyo Jeelani labadubana way taabteen. Aniguna 30 sano waaba reerka laftiisa qaar igula culoobay baa jira. 30 sanaba waxaa waxaa la iska celiyo mid waa hagaag.
هذا السيستم كسته او جيره او دد قبصده دد مو سمايستا دد هبل انت يري لو كسو هرجيستا انت بدلنا اسغا سمايستا وي واي بيكو ددكو انتو قفكو اسغو حاول جلي لها او دغال جلي لها اي عمل حلي لها عمل ديلي لها وعو غفي عال انتو مال اسكا فريستو هيه انو اسكا انو اسكا اوغلادو وان غرتي ددكا انتي سبدلني من لباد بعد أنا غير أوضاع عيسطة. ويا. إنجلترا قيبيتي وخيبي يصدق هذا الجبل هي سدير هي صدق من جيب بو خيب شيء يعني كده بوشيو. ويا. سدير هي صدق من كاسي صدق بورو ما يكسي كلا فرعما. ويا. وها إنجلترا كاسي سدير هي صدق من كاس على استعمال هي هي يكسي يرعو لبا والله بقول أو قيبوت بلو قيبي رير. ويا. أما إسكابي عن كده غير كم بركان حاجة يجي. ويا. إمك غير كني جلي بوح إسكابي عن كده أور مويان أور وحكي عليه مويان. والله أنا كم عن كده السلطان أنا كم عن كده صلاح الدين أنا كم عن كده جلي بلا كم عن كده أور عذك وإلا صدق كاس أنا الله يم ورا أور تجعل ما الله سمعي إلا إس دي هذه وينقود جديد وأنا أقول لك أن أنا أرى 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 أن أنا يبلشدا سي ولالها اي غوبلكا دغن ان نبد ين يا يرو كوسي جيران دد دد يوغا جار كلا اي دل يا دشيدين ان نبد كوسي ودا نولادان لكن وخوغا يا حقوغا اي ايغو ارورسدان سيديد ارنتاسي اد اوغا قيب قادا كاريسا مادام اد سلادينتا كاميتاي ولكن يجب ان يكون هناك
aad baad umaadsan tahay suldaan, aad iyo aad baad umaadsan tahay. Jeylani urduux baan u yeelayaa. Mudane Jeylani, maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Asalaamu calaykum. Waxaan horta taariikhii waxaynu ka sheekeynay magaranaysaa dhibaatadii, laakiin anigu waxaan idin hayaa good news. Waya, kusoo dhawow. Waxa weeyaan warka wanaagsan idinni hayaa waxa weeyaan gadabuursi 99% uu wada socdaa maanta. Hadduu Jabuuti joogo, hadduu Kilinka joogo, iyo hadduu Soomaaliya joogaba, waxaan inaad waraysiyad baan meelahan ka hadlayay waxaad mar walba maqli jirteen baaba mushtariga. Waxaan idin hayaa war wanaagsan oo baaba mushtarigii gadabuursi inuu fahmay ay diyaar u yihiin in yar mooyaane inay halkan ka qayb galaan. Waxaa kaloo idin hayaa in nimankan anigu shacabka gadabuursi, cidna dowlad kuma, cidna duulimaad kumaa, reerna colaad uma hayo, dhibaato kalena ma rabaan oo dad islaama dhiigooga ma rabaan. Laakiin xukuumada uu heshiiyey oo hareeraha inaga xiga oo iyagana waqtigoogii dhammaaday, waxaan u sheegayaa ummadda gadabuursi meel walbay joogaan, halkan anigu wax badan ka sheegi maayo. Laakiin maanta gadabuursi cidhow isaga labadan dhinac baka xoog roon, waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay soo baxaan. Xitaa looma baahna in xabad rasaase la rido, peaceful demonstration hadday sameeyaan waxna way kala daadanayaan. Adduunyaduna way nala socotaa, dulkeen oo galbeedka inaga xigaara inagu inala jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad maadsan tahay Professor Nageye u yeeraya Professor Cabdisamad Nageye. Gunaanadkii iyo gabagabadii maxaad baa bulshada ku dhageysanaysay? Dhalinyarada, bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunideeda ku nool, kuwa jaarka ee lisdhalay dhali dhasheed, maxaad ugu baaqaysaa? Wallaahi waxa weeye reerku in badan ayuu dulmi ku jiray, dulmigaana shan seedni weeyaay. Waxay nagu salliday reerahan inala jaarka, isigii bay nagu salliday inala dul dhigay, sidii uu suldaanku ugu sheegay. Waaye marka wax kale laynagama rabo. Waxa weeye dhaliyo dhasheeda dee way isdiidaa, laba walaalaa isdila. Waxa weeye haddii uu walaalkaa ku dulmayo ina joojiso wey, ma garatay? Wax kale laynagama rabo. Waxa laynaga rabaa dee waynu diriri garan laanay, haddaan diriri garan weyno ninka walaalkaa iyo kula jaarka dee wuu kugu sii soconi ilaa halka ugu dambeysa socod. Hooyadaaba hooyadu labada ay wada dhashay ka hadlayeen wax iska celinaya, waqtii bay uga joogsataa hooyada dhashay jecali. Marka mid baan idin sheegayaa anigu, maanta dhaliya dhashani ay noo dambayso, maanta horta inaga inaan isururina weeye. Midda kalena waxa weeye haddaan waan arkaynaa inay dhibina haysata inaan isdifaacna weeye. Midda kale cid aan u baahannahayna ma jirto, inaga keliya isku baahan. Walaa dowlad baan u baahan lahay, walaa qol aan u baahan lahay kale, walaa saboort kale aan u baahan, walaa xataa dowladda xamar ee mas-uulka inaga aba. Cidka aynu adduunka ilaahay mooyaan iyo inaga mooyaan, wax kasta oo inaga hor yimaado waan iska loodin karnaa haddaan inagu diyaar nahay. Inta aan diyaar ku noqonaynaana waa wax yar, wax badan maaha. Maanku ciidamaa maaha, waa dad yar oo mitida oo tashanaya oo maxaanku dhahdaa garanaya halkay u socdaan oo isdifaacaya. Aad baad umaadsantihiin dhammaantiin. Jeylani, kusoo dhawow. Waa gabagabo, waan ku dheeraanay. Marka soo dhawow Jeylani, maxaad ku daraysaa? Waxaan rabaa fariin quraata un baan rabaa ummadda gadabuursi inaan gaadhsiiyo. Halkan kuu bilaabmay, waxaa laynaga baahan yahay meel walow joogtaan adduunyada, ragga naftooda huray in lasoo support gareeyo. Nin walowba caqli, maal, muruq waxaad tari kartid, nin walowba
loogu diyaar galow. Waa gartay. Si degdegana waa loogu baahan yahay. Oo maxaa. Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida qiimaha leed uga qayb qaateen barnaamijka aan ugu magac darnay ee kacdoonka bustaha qoyan. Kacdoonka bustaha qoyan waa kacdoon ka curtay geeska Afrika, aynanu ku wadnanay inuu aqal kasta iyo udub kasta oo Soomaali meelo ka taagan yahay inta dulmiga lagu hayo uu geli doono. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Professor Cabdisamad Nageeye oo dalka Ingiriiska jooga, sidoo kale Suldaan Cali Cabdi Magan oo ku nool Faransiiska, sidoo kale mudane Jeylaan Urduux oo jooga dalka Canada. Ikhyaarta, aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida qiimaha leh aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Waa Aero TV oo mar kale idin leh. Barnaamijyada noocaana waxaad naga filan doontaan dhowaan kuwa intaan ka mug iyo qara weyn. waxaan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.